السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا تونا أكسن خيارتنا ملك استوى جوكتان كسور وهذا مقال كان وحنا غندونا ميد مركز أنك جهل دونا قبها هو راح ديو كترسان مركزي وريال دو وين يوروب يولي بقبها دم بيون كجهل دونا كلن ككلاسيكو إنجلاند مان سيتي يولي بليفربول ميد كم ده كل ماذا وجو أذاك وريال كودن كإنجليز كي يولي بجودهان عالم ك وقت قد اللي تشوفنا وحنا ديو كرنا كلاسيكو إنجلاند لبعد النادي وحوجن Premier League ee uu ku tartamay. Hadii aad ku cusub tahay fadlan subscribe noo saar si share gale saaxiibadeen la wadaaga. Saaxiibayaal muhiim ah inay like aan ugu dhiirigelisaan. Shalay Tole waxa la eedeeyay in xidiga Eden Hazard laga helay corona isla markaana positive uu noqday baaristii lagu sameeyay si la mid ah xidiga Casemiro laba xidig oo muhiim ah oo kooxda kubadda cagta Madrid iyadoo ka maqnaan doona kulanka caawa Zinedine Zidane imtixaan adag ayuu isagu markaasii markala mari doonaa hadii laga marmayo xidiga cajiibka ee Casemiro maxaa yeelay Hazard waanu aragnay Madrid iyadoo markaasii Hazard wadan ayuu Realka ku guuleysteen maxaa yeelay Hazard inta uu qabtay inta uu san u qaban maba joogin ba muxuu qabtaaba sidaas daradeed Hazard la'aan ayuu ku guuleysatay La Liga isla markaana ay qaaday sidaas daradeed dhibaato badan kala ma kulmayaan marka Hazard kiso waxa jooga xidiga marka Vinicius sidoo kale ninka kale Karim Benzema nooma Asensio Rodrigo yuri waxa xidiga kale laakiin marka leego xidiga Casemiro ayaa ah xidiga ugu weyn ee marka saameynta ku yeelan karaa marka leego kulanka adag ee caawiyay ciyaaray doonaan ogsoono laakiin kooxda la ciyaarayo ma laha awoodi hore kooxda dabcan saameyn adag ayay ku yeelatay marka leego oo Valencia maaha Valenciadii hore iyadoo aan ognahay dabcan xidigaha ay iibisay waliba xaaladda kooxda iyo waliba sida kabtankii kooxda ninka Barreiro Coquelin iyo kale oo kooxda ka tagay Rodrigo hadar keysan lead isagu ku biiray laakiin Eden Hazard nooma Casemiro dadka intooda badan markii la sheegay in marka uu ku dhacay positive uu noqday xanuunkan dadka saameyn adag kuma yeelan ama xitaa dareenkoodu ma soo jeesan laakiin Hazard dadku idil way soo eegan marka la eego xidigan superstarka kooxda mashaakilka iyo nasiib xumida ahleereedkan iyo kii ka horreeyay haysata aad bay markaas u sii ziyadeysa sababtoo ah xidigan cadaadis baa saarna marka la eego kulankii ugu dambeeyay wuxuu ahaa mid markaas iska yareeyay gool dhaliyay nacma wuxuuga waa cadaadiskii waa ka yaraaday laakiin mar kale ay noqonaysa mid kusoo noqonaysa marka la eego isagoo xanuunkan waa wax iska nasiiba marka laga hadlayo laakiin tijaabadiisa kooxda kubadda cagta Madrid waqtigan wixii markaasi kooxday ka doonayso maysan helin mar walbana dhibaato ayuu la kulmayaa xidiga Eden Hazard muduucina kale wuxuu yahay xidiga cajiibka Griezmann marka uu ciyaaray xulka qaranka waddanka Faransiiska iyo waliba Barca farqiga weyn u dhaxay shalaytoole waxaanu aragnay markale xidiga Griezmann inuu dhibaatoonayo sababtoo ah dhameystirka kubada waxaad aragtay mashaakil farabadan uu kala kulmay xidiga sababtoo ah fiiri in afar kubadood ugu yaraan uu isagu lumiyo waliba xitaa maaha kulankan kaliya kulankii Juventus baad aragteen kii ka horreeyay baad aragteen kii ka dambeeyay baad aragteen dhammaan kulamadii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Barcelona wuu ciyaarayay aad iyo aad baa looga dareemayay nooma kalsoonidiisa in saameyn ay ku yeelatay xitaa markaad eegtid Griezmann xidiga cajiiba nadii kubadda cagta Atletico waxa uu ahaa markaasi kulan kasta amaba xitaa marka la fiiriyo labada kulan ee ciyaartaba ugu yaraan mid isagu dhalin jiray laakiin hadda tii xitaa la soo caawiyo loo soo abuuro laga soo shaqeeyo waxa uu yahay mid aan dhameystiri karin mashaakilkaasna uu la kulmayo sidaas daraaddeed ninkan waxaad ka garan karaysaa rigoorada uu isagu lumiyay ma ahayn rigooradii ugu horreysay uu isagu luminayo fiiri wuxuu Real Betis isagu bravo ka qabtay ogsoono koobkii UEFA Nations League isla xilliyeedka 2022-ka waxa uu lumiyay markaas rigoore kale waa September 5-teedii bay ahaydba 2022 waxaad ka garan karaysaa marka Robin Olsen ninka markaas sidaas baa looga qabtay Sweden ayuu ka hortagayo sida markaana saas ah marka Faransiiska wadogtiina xitaa marka saas ay tahay 2019-2020-kii sidoo kale September taadana rigoor kale baa jirtay oo laga qabtay Joseph Gomez uu ka qabtay isla markaana September Faransiiska markaasi saddexii waxa way ku adkaadeen oo waxay la ciyaarayeen xulka qaranka Andorra koobkii UEFA Nations League ayuu ciyaaray marka nooma way jirtay oo rigoorooyinka saddex rigoore oo waqtidii ugu dambeeyay la leeyahay uu isagu ku cunay September 10-keedii iyo 2019 September 7-deedii 2019 iyo waliba markaa September 5-teedii 2020 xaalatoon noocuna macnaha farigoorday ugu dambeysay isagu wuxuu ahaa markaasi luminayay mashaakilkana uu ku sii kordhayo xidiga Griezmann ima geesta kale mowduuca kale wuxuu yahay xidiga Ansu Fati waran qurux badan ayaa u soo yeeray Barcelona hadii qalin u baahdana waxay tahay mid saameyn adag ku yeelan doonta sababtoo ah cadaadiska waxa uu isugu iman doonaa xidiga Messi dabcan xidiga marka Pedri waa laacib cajiib ah marka qadna cabidixda laakiin
marka dhinaca bidixda isagu ku ciyaaray inta badan Barcelona 4-3-3 kuma ciyaartaa ama 4-2-3 halkataa kuma ciyaartay inta badan xaleetole 4-4-2 ayuu ku ciyaaraysay ka hor inta uusan Messi imaanin sidaradi doorka xidiga cajiibka Ansu Fati saameyn adag ayuu ku yeelanaysaa kooxdu marka la eego dhinaca bidixda isagu waa mid degdegsiimo badan leh sifaadkii xidiga garabka laakiin dabcan xidiga hadda maanta jooga waan ognahay uu ciyaari karaa xidiga Dembele laakiin Dembele isagu ma aha xidig booskii ugu fiicnaa isagu ka ciyaar dhinaca xaalato uu ka ciyaaray waa dhinaca midigta xitaa kulamadiisa marka dib u eegtid kulamada bandhiga cajiibka uu sameynayo intooda badan waxay yihiin dhinaca midigta markuu ka ciyaarayo aad iyo aad u qatar badan yahay u fiican yahay u ord badan yahay wax walbana uu ka sameyn karaya sidaas daraaddeed mashaakil weyn ayay kooxda kubadda cagta iyadoo marka Barcelona kala kulmi doonta haddii qalin u baahdo taasoo ugu yaraan baa ilaa iyo dhamaadka xilliyada markaasi xilliyeedka barki oo ugu yaraan December ama January kasoo kaan la heli doonin waana mashaakil weyn oo soo wajahaya Blaugrana haddii warkan sida hadda la tilmaamayo uga dhabo nadiga kubadda cagta Barcelona marka sheekada halka laga gudbo waxa jira mushkilad kale oo muuqata oo marka laga hadlayo xidiga Roberto difaaciyan lama garan karayo kooxdu sababtay u soo iibsatay Desti waa la soo iibsaday ninkan in lagu bedelo Roberto kooxdu waxay lahayd kacdoono baan sameyn doonaa kacdoonadii ay sameeyeen wili ilaa hadda wax badan isma bedelay sababtoo ah Roberto isagu waxa jooga xidiga Desti samarkana kaga fiican marka laga hadlayo difaaciyan iyo weerar ahaanba marka laga hadlayo isagoo leh sifadka marka hore anaga Roberto ma dhihi karno ama laba bar dhihi karno xidiga Desti sababtoo ah markii horeba ma aha xidig dambeeda ma ahayn ninkan qad dhexe ayuu ka yimid isla markaana in badan waa laga dhigay kaliya mashaakilaadkii uu liba naaqiska ka haystay Barcelona xidigaha ayaana sabab u ahayd sanadii ugu dambeeyay in la siiyo marka kuman ilaa hadda fursad sababtu uu siin lahaa ninka Desti lama garanayo haddii aanu gudubna mowduuceena Manchester City uu liba Liverpool waxaanu noqon doonaa kulankan horta mid si weyn loo wada sugayo mid fantastiga mid labada dhinacba ay ku dagaalami doonaan caawa isla markaana fiidnimada waxa uu yahay kulanka Classico England mid la daawan doono dabcan kulankan noocma waxa uu imaanayaa waqti duruufo adag markaasi iyagu ay ku jiraan Liverpool iyo Man City kaalinta labaad bay ku jirtaa nadiga kubadda cagta Liverpool oo farqiga goolasha ayaa Southampton iyagu ay uga hayaan imma kaalinta kooxda kubadda cagta Man City ku jirto waxay tahay 12 taasoo ka dhigan 10 kaalmood inay u dhaxayso labada naadi waa labadooda ku tartamay maana toddobadii kulan ee Liverpool u ciyaartay kale shan waa guuleysteen mid barbarabay galeen midna waa la garaacay 17 gool bay dhaliyeen ogsoono 17 markay dhaliyaan 15 gool baa laga dhalinayaa farqigana wuxuu yahay 2 gool mid ay leeyihiin kaliya Liverpool waxaana dareemi kartaa mushkilad weyn kooxdu inay wajahayso sidoo kale City waxa ma dhaanto laakiin 16 dhibcood bay Liverpool leedahay aksiga City markaa deegtay 6 kulan bay ciyaartay 3 bay guuleysteen 2 barbarro bay galeen mid baa laga raacay sidoo kale ogsoono iyagu 9 gool bay dhaliyeen waa sanad kale oo uu aad u yaraaday marka la barbar dhigo goolasha ay dhaliyeen halka Liverpool 17 gool ay dhalisay macnaha waxay tahay mushkilad halka inay ka jirto kooxda kubadda cagta City inay san ahayn oo Pep Guardiola wiilashiisu dhameystirkana aad ay uga liitaan xitaa marka la eego fursada abuurista aad baa loo dhaliyay 9kaasi gool ka waran 8 ka mid ah hadii laga dhaliyo farqiga gool qurabe leedahay City marka deegteen macnaha duruuf isku dhow oo markaasi difaaciyan laakiin weerarka Liverpool sidiisii buu halis badan marka la eego dooxaha kala duwan ee istaan kooxdu 12 dhibcood bay leedahay laakiin kulan baa u harsan City marka laga hadlayo labada kooxood duruuf aha marka deegteen 5 kulan ee ugu dambeeyay ama 6 kulan 4 Ibrahim markii ugu dambeysay kooxdu kubadda cagta ay City ay ku adkaatay marka Liverpool kaga adkaatay ka horna Anfield baa kaga horreeyay 3 gool iyo gool lagu soo xaqay Man City imma nadii kubadda cagta City iyo Liverpool gool iyo gool bay ku kala tageen kulankii ka horreeyay ee markaasi bishii 8-aad 2019kii isla ka marka 2 gool iyo gool maalintii Liverpool uga adkaanay Etihad la geeyay ayay ka horna Ibrahim baa lagu kala tagay inta aysan marka nadii kubadda cagta ee iyadu Liverpool 2 gool iyo gool iyadu ku garaacin nadii kubadda cagta ee Man City shorto lixdii kulan ee ugu dambeeyay sidaas bay marka la eego laakiin duruf ahaan marka la eego kooxaha kale marka iyagu ay la ciyaareen xitaa difaaciyan labada kooxood way dhibaatoonayaan fiiri Atlanta ayaad ka garan kareysa nadii kubadda cagta ee markaas Liverpool inay la soo ciyaartay kulankaasi clean sheet bay qaateen kii ka horeeyay iyaguna waxaad ogtiin West Ham 2 gool iyo gool inay ku garaaceen isla markaana 2 gool iyo gool clean sheet ma aysan xafidanin inkastoo Midland ay la ciyaareen 2 gool iyo waxba ay qaateen clean sheet haddana kii ka horeeyay markaasi ay iyagu ay ciyaartay Liverpool ma ahayn kuwa shabaqooda xafitay oo 2 gool iyo gool ayaa leeyahay Sheffield United ayay la galeen xitaa marka la eego Ajax gool iyo waxba ayay markaasi iyagu ku xafiteen haddana
ما أهين مد حافيتي كلن كي كهوري أو إيفرتون بي لبي لبا لقلي معنا واحد دريمسا كلنا وي حافيدنين كلنا ما حافيدنين كلنا وي حافيدنين كلنا ما حافيدنين كلنا وي حافيتين ساس بيه نوع ما دروف تسيتي لفسد دي حتة دفاعيا صدح يبرين كستو مركاسي كوات كادين هادانا كلن كي كهوري أما صدح دي كلن يقودن بي شبا قودو مرنا قول لغا مدل تاسو كتوسيني سمركا تن يشان يبر مركي لستر كغات كاتي إن حالة دي دوح بدن يزبدشي إسلامر كان الدفاعي نيسو وناك سنانيان نعما نديك بدا عاكتا إمن سيتي كولان كان مهم بوياي إن أي أدكاتو صوبتوا مركا لقول لي إمن سيتي وليبا نديك بدا عاكتا ليفربول وعاد قران كريسا كولان وين كولانا سهلين يسو قنو يهي لبادا مركاسي سيتي هدي لغا أدكاتو لما دي كريو ريالك والاقا قادي صوبتوا ريالك وليوا بلو سيتو كان ليفبول هدي لغا عانا لما دي كريو ليفبول والاقا قادي لكن دروف تال لبادا كوحود نديك بدا عاكتا سيتي أقوارو إيالا تلمامي يا إن مركاسي وغيران أما كولان كديارو نوغون كرامو وسنو نوغوني مركا لغو لكن حتى مركا هدي حتى ديارو نوغو نوع ما مشاكل يوسيقو لكل ميا لكن سيدا الله تلمامي يو ما نوغون دونو جيسوس إيالا تلمامي يسيقونو سو نوغون كرا يو سيدو كلا حدي غفاران توريس إيا يسيقونو ويريها نوع ياري تاسو كتو سينيسا دروف تا دورشة دا ويرر كمشاكل ديني كايستو كوحدا بيب غوارديولو يسيقو ليليو إما حدي غا ستالين مشاكل كي سولوا سيسو عدا يسامر كان عدا ميستيركا كوحدا كوبادا بدن ايون اللومية سيدو كلا كيفي دبرونا يا ديارو نوغون دونا روبين دياس يولي بحدي غا كلا نكولانكو ويهلي دونا نوح بدن isbadal ma haystaan imma nadii kubada cagta Liverpool hadii aad eegto ninka ugu weyn ee kulankan ka maqnaan doono wuxuu noqon doonaa Van Dijk iyo goolkan tarwasiga ba leeri laakiin inuu club naga yaabi oo lama filan nooga soo dhigo way iska dhici kareysa waxaan dhici kari ma jiro macallimiinta tactic ahaan way adeegsadaan xidigaha qaar ku dinay raadan way maqnaanayaan laakiin hadana aad aragtid isagoo ciyaaraya laakiin nadii kubada cagta Liverpool lafsadadu kulankan muhiim buu ahaan doonaa iyagoo markaas heli doona xidiga Joel Matip sida wararka ay tilmaamayaan inuu ciyaarina way dhici kareysa laakiin bikayta ay ku soo noqonayo kooxda taasoo doorashooyin kala duwan siinaysa qadka dhexe marka la eego barihii ugu dambeeyay mashaakil ay la kulmeen qadka dhexe Fabinho sababtoo ah kulankan ninka muhiim buu u ahaa inuu ciyaaro laakiin mashaakilka ma ciyaaray baa leeyahay taasoo keenaysa Liverpool markaas inay qaadato mar kale halis ku aadan in la siiyo fursad xidig daayir imma Phillips imma markaasii xidiga daada yar ee Williams markana taasoo ku adkaan doonto marka xidigaha De Bruyne, Sterling iyo Rakele inay wajahaan markana natiijadeedu ay sahlanaan doonin sidoo kale nadii kubada cagta ee Liverpool inkastoo difaac ay ka dhibaatoonaysaa hadana arinta kale ugu fiican taa waxay tahay weerarka oo dooxo kala duwanaystaan hadii Firmino soo gool u dhalin waayo Jota ayaa lagu soo gelinaya sidoo kale Salah iyo Uli markaasii xidiga kale maana iyaguna waxay yihiin nooc ma kuwa aan aad u liida marka la fiiriyo xilaleedkan hadaba kulanka duruf ahaan ama tactically way ku ciyaarayaan labada dhinac hadii aad tiraahdid waxa ay kareysaa Liverpool dabcan caadiyana far 3-3 ay ku soo gali doonta samarkana Salah iyo Uliba xidiga kale Firmino ayaa lagu soo bilaabi doonaa dabcan kale waxay u badnaan doonta kali ninka Firmino isaguna doorto sababtoo ah kadib marka hadalayntii warbaahinta waxaan arki doonaa xidiga Firmino marka la isagu fursad la siinayo kulamada waaweyn oo kala dabcan fariin kale aniga muhiim ayuu u yahay Firmino samarkana ma dareeyo laakiin tani ma yareynayso cadaadiska saaran xidigan hadba waxay ku xiran tahay nooca sida uu la tacaamulo xidigaha qaar nooma waxa dareemaysaa inay khalqalayaan waqtiyada sidaas ayaa markay marayaan kulankan wuxuu noqon doonaa dagaal qadhaxe oo Fabinho kulankan wuxuu noqon doonaa dagaal qadhaxe hadii noqon lahayd Henderson hadii noqon lahaa Jorginho Ronaldo iyo waliba xidiga kale Naby Keita iyo xidigaha kale oo muhiim u ahaan doona kulankan wax badan ay ka sameeyaan sidoo kale nadii kubada cagta ee City oo De Bruyne iyo waliba xidiga Rodrigo lagu dari Gundogan iyo waliba xidiga kale ee cajiibka Bernardo Silva laakiin kulanka muhiim buu noqon doonaa in Riyad Mahrez fursad la siiyo qadka dhexe Bernardo Silva la keeno lagu daray xidiga Rodrigo iyo Gundogan isla ciyaaraan laakiin Rodrigo bedelkiisa aan la siinin xidiga marka Gundogan waayo Gundogan kaligii kubad joojinimada mashaakil fara badan buu la kulmayaa marka qaar waxa dalkiisaa Gundogan kaliyinu fursad siinayo Pep Guardiola isla markaana qadkiisa dhexe uu noqonayo wadooyin markaas oo darkiisa wadada Guardiola wadada Jesus wadada Sterling si qurux badan markaas ay koox kasta ay go'aansaga dhaafi kariyaan marka mashaakilkaas waxay yihiin doorashooyinka mid ku yimaada laakiin waan arki doonaa qadka kooxda kubada cagta ee City waxa ugu fiican in xidiga Rodri isagu joogo isla markaana hadii xitaa la siinayo qadka dhexe waa in City marka Rodri la keenaa xidiga Bernardo Silva kaasoo isagu geeran siin karaya qadka dhexe in uu degdegsiimeeyo isla markaana ritmiga ciyaarta uu fududeeyo gaar ahaan kubada marka la dhisayo cagsigeeda Gundogan waa nooc ma aan lahayn sifaadka in kubada la dadajiyo ama xitaa marka la eego ritmiga sare loo qaado sidoo kale David Silva dabcan waa ka tagay kooxdu saameyntiisa oo ay yeelan doonta kulamada waaweyn marka laga hadlayo booska
Gundogan marka lagu soo bilaabo oo aan la siinin xidiga Bernardo Silva. Dabcan Riyad Mahrez iyo waliba xidiga kale waan arki doonaa qaabka marka ay ula tacaamulo. Natiijada kulanka waxaan dhig karayaa laba gool iyo gool inay ku dhamaan kareyso. Adigu yaad isleedahay kooxda iyo natiijaduba. Soo saadaali. Salaam.